أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عنسوهين تفسير سورة التوبة عشر كان عوح كب اللاب ميا آيادة الضباد سورة كمدها. قال تعالى ألا وحويري كيف سذابا يكون أوغو أهانا يا عهد بلن أما عهدي للمشركين قال هذا سذي أوغو مشركين تسذي أوغو أهانا يسا بلن تأو عند الله إلهي أكتي سكاء يعني إلهي أكتي ساهاتي يو عند رسوله الله رسول كيس أكتي سأهاتي إلا الذين كوي ماهن عاهدتم أدلب لنتنتين وأدله شيسين ماهن عند المسجد مسجد كي أكتي سأكله شيسين الحرام حرمض لها أكتي سين فما استقاموا فما انتي استقاموا أي توصنان يان لكم إذن كأي إذن توصنان يان على العهد أي إذن كوكو توصنان يان بلنتا فاستقيموا التوصنادا لهم إياغا أوكو توصنادا على الوفاء وفنتا إن الله ألا يحب وحجعلها المتقين كو إساق كعب صدقه بلمها أي قلان إلهي إساق درتي ونفليه. كيف سذابا يكون لهم عهد عهد أما بلن أو أوكو أهانا يا أما كيف سذابا له تطمئنون آد يعني أقو إيلان إيسان إليهم حقو ذا والحال إن يظهروا هدايات كاذان عليكم إذن كركينا إيكقو ليستان لا يرقبوا أينا إلا لنين فيكم إذن كشأنهين إلا قراب أينا كو إلا لنين ولا ذمة مغنقلينا أينا شأنهين أينا إذن كو إلا لنين يرضونكم وإذن رالي قلنيان بأفواههم أففيالكو ذا أي إذن كن رالي قلنيان وتأبى ويديديسا قلوبهم قلوب تودنا ويديديسا وأكثرهم بدنكو ذا فاسقون وينكو وضع على ربي كتغي وكبحي وأنبلن لهين يعهد تونه لبدن آيادود وحو ربي أقهد ليا بلنمها مادام اللقسو هد ليو aayadihii hore qaabkii heshiisyada iyo sida heshiiska loo dhameynayo iyo waxyaabaha markii laga soo hadlay ayaa si guud muuminiinta waxaa loogu tilmaamayaa nimankan marka mushrikiinta cahdiba inay salahayn oo cahdiga aynan ilaalinaynin idinka aynan cahdi idin ilaalinaynin ilaa idinkana marka yacni sidaa ogaada kuwii un ballanta markaa ku toosna intay ballanta ku toosan yihiinna idinka wafaaga iyo oofinta ugu toosnaada intaas. Aayadda hore marka waxay ku saa aayadda markaa yacni hore heshiisyaday calaaqa la leedahay midda dambana axwaasha mushrikiinta yaa alla uu uga hadlayaa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay kayfa sideeba istifhaamkan marka waa istifhaamun macnaahu tacajub waa istifhaam laakiin macnihiisu la yaabaa ku jiro waxay ka dhigan tahay macnaahaan waa yaabe sideebaa mushrikiin cahdi ay ugu sugnaanayaa ballan sidee ballan ugu sugnaane waa istifhaamun macnaahu tacajubu walistinkaaru walistibcaadu waa la fogeysanayaa inay ballan ka soo baxaanba nimankaas. Haddana waxaa la tilmaamayaa wax yar oo ay dhici kama waqtiyada qaar inay ballan ka soo baxaan qaar yaroo iyaga ka mida inay ballantii ilaaliyaan way dhici kartaa. Marka alla wuxuu leeyahay kayfa sideebaa yakuunu oo u ahaanayaa cahdun ballan lilmushrikiina mushrikiinta oo ugu ahaanayaa cahdi iyo ballan
sidee bay mushrikiintu ay ugu ahaanayaa cindallaahi, cindallaahidan marka waxaa bannaan in cahdiga laga sifeeyo, ee yakuunuda in lagu tacalluujiyana waa bannaan tahay. cindallaahi ilaahay agtiisa sidee ugu ahaanayaa ballan, wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa sidee bay mushrikiintu ballan ay ugu lahaanayaan, illa ladiina kuwii maahane kuwaana heshiiska marka loo ogol yahay, ila ladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballantanteen oo marka yacni aad la heshiiseen maahane. marka macnuhu waxay tahay ay laa yakuunu lahum cahdun cinda allaahi, ilaahay agtiisa ballan kuma laha, walaa cinda rasuulihina kuma laha ballan, wahum yaqdiruuna ballantay dhakraan, wayanquduuna alcahda waa buriyaan, ballamada way ka baxaan. markaasuu ilaahay wuxuu ka soo reebay xaaladda ay ballantooda ku taagan yihiin, in iyaga aan markaa iyagana loogu toosnaanayo oofinta. ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballantanteen cinda almasjidi masjidkii agtiisii alxaraami xurmada lahaa. ibnu cabaas wuxuu yidhi quraysh baa laga wadaa, qataada wuxuu yidhi hum ahlu maka, waa kuwii nebigu sala allahu calayhi wasalam xudeybiye uu kula heshiiyey, kuwaas maahane. iyagaas laftooda maxaa lagu xirayna, fama staqaamuu intay toosnaanayaan lakum idinka idinkugu toosnaanayaan cala alcahdi ballanta korkeeda intay idinkugu toosnaanayaan, fastaqiimuu u toosnaada lahum iyaga cala alwafaa'i idinkana oofinta ugu toosnaada. hadday marka idiin toosnaan waayaanoy ka baxaan, marka heshiis waa dhammaaday markaas. wa ficlanna waxaa dhacday inay ballantiiba ka baxeen kufaaru quraysh. xudeybiya 10 sano inaan la dagaalamin baa lagu heshiiyey, 10kii sano intaanba sanadii lixaad ay xudeybiye ahayd, sanadii 8aad 2 sano meelahaas markay ka soo wareegtay ayay waxay bilaabeen inay dhagar iyo khiyaano sameeyaan. khusaaca qolada la yidhaah oo nebiga dhinaciisa heshiiska ka gashay ayaa qolo bani bakar la yidhaah oo dhanka quraysh ka gashay heshiiska ayaa habeen ku soo miratay, qurayshina hub iyo ayay ku caawiyeen oy siiyeen ballantii. marka sidaasay uga baxeen khusaaca oo qoladii rasuulka xilfiga la gashay oo gadaashiisa martay ayaa nebiga u timid sal allahu alayhi wasalam in dad laga laayay heshiiskii nima qurayshina ay kuwa bani bakar ay soo kaalmeeyeen bay u sheegeen. nebigu markuu yaqiinsaday oo ogaadayna waa kii la dagaalamay oo maka xoogga ku qabsaday markaas, oo yacni maka marka yacni uga qaaday dagaalka. ayib, marka intay idiin toosnaanayaan idinka u toosnaada, hadday qalloocaan oo heshiiska ka baxaan, ee idinkana markaa yacni heshiiskii intaad dhammaysaan kadib xarbi iyo dad markaa dagaal looga talagelaya ha noqdaan. ina allaaha alle yuxibbu, wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa isaga ka dhowrsado oo ka cabsado. ibnu jariir meeshan wuxuu yidhi ina allaaha yuxibbu, alla wuxuu jecel yahay man ittaqa allaaha, qofkii alla ka cabsado, waraaqabahu ilaaliyo, muxuu ku ilaalinaa fii adaa'i faraa'idihi, waajibaadka uu faray gudashadiisa, waalwafaa'i bicahdihi, ballankiisoy oofiyaan, liman caahadahu qofkuu la galay u oofiyo, waijtinaabi macaasiihi, macaasida alloo laga fogaado, wa tarki alqadri, dhagarta oo laga tago, bicuhuudihi, ballamada lagu dhagar furo, liman caahadahu ciduu la ballamay inuu ku ballan furo oo uu ku heshiiskii ka baxo khiyaanana alla uga cabsado arrintaa oon samaynin ka tago. marka ina allaha yuxibbu almuttaqiina aayadda calaaqada qaybta hore ay la leedahay sidaas waay. kayfa waa yaabe sideebaa yani kayfada sida badan waxaa badan kayfa in la xadfo ficilka mustafhamka ah, ficilka su-aashu ku dhacayso oo la iska su-aalaayo in laga gooyaa la arkaa bacda kayfa, oo markaasi jumlo ka dambayso xaaliye ana gadaal ay ka timaado, markaas siyaaqa unbaa la fiirinayaa, ficilka waa la qadarayaa, luqada carabigana waa ku badan tahay. aayaddaanna marka taas ayay shaahid u tahay, waxayna ka dhigan tahay kayfa sideebaa yakuunu lahum cahdun, ballan sideebay u lahaanayaan oo kuwan mushrikiintu ballani ugu sugnaanaysaa, walxaal iyadoo in yadharuu hadday guulaystaan, calaykum korkiinna ay ka guulaystaan, laa yarqubuu fiikum, aynan idinku koranaynin oo aynan idinku ilaalinaynin, ilan qaraabanimo iyo walaa dhimmatan iyo dhimma iyo yacni magangelyo aynan idinku ilaalinaynin. marka kayfa waxaan u qadarnay gadaasheeda ay kayfa yakuunu lahum cahdun,
آيات هو السياق إذا أنا اللي فهمه. أبو البقاء العكبري سيحو قدري كيف تطمئنون إليهم سيدات كوا مشركين تأد وحصي ليسان بلان أد لقشان سيدابات وحصي ليسان يغو هدي إذن كلبين هلان قرابة نمنا أيسان إذن كود دافينين مغن قلينا أيسان إذن كود دافينين هدي إذن كقول أيسان حال كودو سيداس إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون في سورة الممتحنة ساسو الليل هذا إذن كأت كاذان عدو إذن أهانا قعمه الدمد يأفكه إذن كف ذين آيان وعي يدعايد يمقعمه إنا إذن كشيغان أفك فعل كان أي إذن دلان إذن لايان مرنا مرنا فايان ولبا وحي جعل يستين لو تكفرون إن هذا مركا يعني أكفرسان آيات دان آيات داس مركا وأسكو معنو ألنا آيات داس جداشي إذا وحا أويري آيات دا كحكتو لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم الرحم كأي قرابة وحانا هاد إلالنا إيسان إذنكو آخر وحبا إذن إذن أنفع ما يسمع والإذنك لسوعي يا إلهي وإذنك لبحنا يا marka iyagiiba idin ku ilaalin maayaan qaraabannimo iyo ballan midna idin ku ilaalin maayaan haday idin ka libin helaan markaan un ay marka inta ay heshiiska ku taagan yihiin ama ay ilaalinayaan wa inta aysan libin iyo aynan arkeynin oo ay cabsii qabaan kayfa wa yaaba sidaba yakunu lahum ahdun ballan ay u lahanayaan oo ballani ugu ahanaysa والحال إن يظهروا وو الحال وهي جملة شرطية أهنا قداش وو الحال وكذلك ماذا سورة يعني سورة العراف إيانا ودعي كرتين أن أقصوا هذا لما يلحسن والحال إن يظهروا هدي قول يستان عليكم إذنك كركي إن لا يرقبوا إلى لن ما يان أي لا يحفظوا ما إلى لن يان فيكم إذنك دحذين شأنيين إذنك إذن كسابسا إلى لن ما يان إلا مرك أفر معنو أي لغة لغت الماما إلا قرابة قرابة ما إلى لن هيان إلا عهدا بلن ما إلى لن هيان مرك هدي إلا عهدا لغو معنى ولا ذمة نمحين قونا إيسا اسكو معنى عطف تفسير ويا مرك ولا ذمة عطف وعطف تفسير أيو اسكن نقونا يا وسيدا مثلا يعني ما لها عطف تفسير ك يعني سيدا أي تهي يا شو وحيا به شواهدك وهي كم التهي طيب هدي إلا أنت لغو معنى عهدي يبلن هدي لغو معنى طيب وألفيت قولها يعني كذبا ومينا أو كلام كذبا ومينا لا بد ما أسكم معناها سد حادنا إلا بمعنى إلا جوض الله ومرك معنوه لا يرقبوا فيكم إذن كو إلى لن ما يان إلا إلهي إذن كو إلى لن ما يان إلا الإلهي أكاق عبسانا ما هاي أصي معناها يعني طبرنا مرك عموم كو الدورتي سد حذاس معنو قرابة عهدا ين إله إلا قوضوا سد حذاس معنو مرك الطبري سقوات الدورتي ما دام مد معينة أي سنكو إيمانين منا إسكهر إيمانا يان يرضونكم وإذن رالي قلنا يان وجملة مستأنفة يرضونكم وإذن رالي قلنا يان بأفواههم أففكو ذا أفكو ذا إذن كن رالي قلنا يانو أفكو حي إذن كغشيغ يان إني رالي إذن يهين وتأبا ويدي ذيسا قلوبهم قلوب توذنة ويدي ذيسا أو قلوب توذي مررتو أي يعضونكم بألسنتهم عربكو حي إذن كسينا يان خلاف ما في قلوبهم قلوب توذي وحكو جيرا وحكا الدوان وتأبى ويدي ذيسا قلوبهم قلوب توذي ويدي ذيسا وأكثرهم بذنكود فاسقون وينكوب بلماها كبحو وأن مرنب بلن أن أسو جيدين مركا وأكثرهم محلو يري مشركين كل قد فاسقين وآيه وأكثرهم فاسقون محلو ليهي فسقي ماشان باو حال لغوضا بلن كبحيا ذا حد لغوضا marka waana la heli kara wax yar oo balantooda ilaaliyo waa laga heli kara ayaga dhaxdooda sidaas marka waa aktharuhum fasiquna marka loo yiri waana sida baqaw isaas uu sheegay qila arada bil fisqi
نقض العهد بلنت أو لقب حوي. وكان في المشركين من وفى بعهده. مشركين تنكوا بلمذو وفي وكجرين لكن بدن كود أيها وحي أهايين كوا بلمذا كبحوا. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. اشتروا ويبسدين بآيات الله إله آيات كيسي ثمنا كيبسدين العق ثمن كو قليلا آد وياه. فصدوا ويكعليين الناس ذاتك بيكعليين عن سبيله إله جيد كيس. إنهم إياقوا الساء وحاكم هذا ما باحكم هذا كانوا أيهاين يعملون إني سمينيين. لا يرقبون إلى لن ما يان في مؤمن المؤمن كو إلى لن ما يان إلا قرابة ولا ذمة مغنقليا مع عهد بلن كو إلى لن ما يان. وأولئك كو هذا هم إياقوا باء المعتدون كو حد قد باه. فإن تابوا هذا يصون نقضان عن الشرك أي كالتوبات كينان وأقاموا أي أوغان الصلاة صلاة أي توسيان وآتوا الزكاة زكاة أي سيان فإخوانكم فهم إيغوا إخوانكم ولالهم واي في الدين إذن كلا ولال الدين ونفصل وانكلا لقلقين الآيات آيادها لقوم بانوكلا لقلقين قوم كو يعلمون أحقرنا يان قايدان أسبابها كينيس إني بلن لا ويال أي نقضان وبلن أينا إلى لنن بان لو تلماما يا لمن كان مركا يعني إيمانك يدينك وحقيمي وقم فرديو وإياغا آياتك إلهي بي ثمن آت ويار وحان معنى لهين آت ويار بيكو يبسدين. اشتروا وحي يبسدين بآيات الله إلهي آياته سه ثمنا بيكو قتين ثمن كو قليلا آت ويار يعني الدنيا ذي بي مركا قاتين أو يدورتين. فصدوا ويعليين الناس ذاتك بيكعليين عن سبيله إله جدك سيكعليين. آياتك اللي مرك وحي يركو قاتين مر والبنى كفرها وحى السببه والدنيا لقهر مريه آخره. في سورة النحل إلهي مركو كهد ليدتك قلوب تودك كفر أواسعيي من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. دمذيد حوير ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. مرك آيات كي بيكو قتين ثمان ير كفر تاسا مرك وسبب نقطه الدنيا ذو مرك عيور دار قفك ومن نقونيس قفك الدنيا ربائي وحان الدنيا كتها قلب كما الدنيا جعيل أم بأقية كفر الدنيا جعيل أم بادت أقية وحكا الأم أقية سلاسو إلهي آيات ذا كتل مامي آيات ذا النواكنا. فصدوا ذاتك بيكعلي فصدوا حيكعلي الناس ذاتك عن سبيله إلهي جدكيس عتاقين مركين يعني الدين كي الله يدتك كعليان إنهم إياك الساء وحاهم هذي ما باحهم هذي كانوا أي أهايين يعملون إني سمين ساء ذاني مركا حابنا إنه نقطة ساء محولة إلى فعلة ساء أصل كي ذي اللي قصوا وريجي فعلة لكيني ومركا سووا أأيتهي ومركا النعمة بسبب كذا اللي قلي مركاس واجعل كبئس ساء واجعل فعلا من ذي ثلاثة كنعمة مسجلة تاسوا على قدي كراساء ما ساء الشيء باحهم هذي كانوا أيهين يعملون إني سمينيين شيء سواء مرك وحا ذنب يلغو خصيصا طيب وهكذا لو بنان ساء على حالها إني أهاتو متعدية أي نقطه ومرك معنوه أو نقض إنهم إياغا ساء أي ساءهم وحا حميي إياغا ما با حميي كانوا أي أهين يعملون إني سمين أيين لبدا ساء لبدا بوالك ديكي كران ومرك مفعول كذا اللي سوق الدرو ساءهم لا يرقبون إلى لن ما يان في مؤمن مؤمن كو إلى لن ما يان إلا قراب يولا ذمة كو إلى لن ما يان عهد بلن قراب يبلن مدن كو إلى لن ما يان marka aayadaani takrar hadda ma iska ahan quraanka yani meel walba macno munaasab ayaa ayuu dhigaya aayadu
aayaddan marka laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dima, iyo tii hore farqiga u dhexeeya waa maxay? Midda hore ayaa qofku wuxuu u malayn karaa, tii hore waxay ka hadlaysay sha'niga rasuulka iyo asxaabtiisay ka hadlaysay. kayfa wa in yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ilan walaa dima. Marka arrinta waxaa la diidayaa in loo maleeyo inay ku kooban tahay ballanxumada gaalada iyo yacnii nacaybka ay mu'miniinta u qabaan rasuulka iyo asxaabtiisa inay ku kooban tahay inaad u malayso ayaa la diida. aayaddan dambe marka mu'min oo dhan ayay saas ku yihiin bay tilmaamee, waa macno cusub marka oo aayaddii hore aan markaa ku jirin. ayb, sidaas marka tanbiihaas baa meeshan ku yaallo, waa tanbiihun cala alwasfi almuujibi lilcadaawati, tilmaanta cadaawadda keentay ayay aayaddan tilmaamee. waa maxay? wahuwa aliimaanu, waa iimaanka. yacnii cadaawadda gaaladu ay qabaan waxa tilmaanta keentay waxay tahay waa iimaanka. lanna aayaddan laa yarqubuuna fii mu'minina lir mu'min kasto, wasfiga marka iimaanka waaye waxa cadaawadda keenaya wax kale ma aha. walidaalika marka cadaawatu cadaawada gaalada iyo mu'miniinta maxay ku saleeya? waa iimaan, cadaawo iimaan ku salaysan. aduuna mu'min baa tahay isaguna iimaankiibuu diiday, halkaas waa siraaca iyo dagaalka iyo meeshuu ka jiro. waxaan kaloo dhan kaasay taabic u noqonayaan, dhaqaale iyo dhul iyo maal iyo waxyaabahaasoo dhan waxaa asal ka horeeyo iimaanka iyo diinka. ayb, kaasaa iyaga marka aad ugu cadaawadda noocaasoo kale marka ma la dhammayn karaa, ma ka dhammaan kartaa mu'minka qalbigiisa? may kama dhammaanaysa. marba haddii iimaankii lagu xiray inaad iimaankii ka tagto adiga yay kaaga dhammaanaysaa. marka gacal iyo walaal iyo waxaasoo dhan ma galaan. oo qofka inuu yidhaah walaalaheen, ummad uu ogyahay inaysa isku diinayn oo gaalo ah, inuu yidhaah walaalaheen saas annaga iyo walaalaheen, walaalaheen taas marka sax ma ahan. ayb, dadka qaarkoodna waxay usoo waxay dhahaan wailaa madyana akhaahum shucayban sow lama dhihin, akhaahum walaalkood waa la yidhi, ee iyaga nasab ahaanay isku meel ka soo jeedaan. laakiin annaga kuwa aan dadka islaamka sheeganaya qaar badan oo ka mid a waxa ay leeyihiin walaalaheen iyo waay wadaday wax isku yihiinba maaha, iyo meel isla galaan kuwo oo nasab oo ka dhexaysa ma jirto. mid walaaltinimo oo un kalgacal diini ah unbuu tegaa markaas. ayb, waa arrin aad khatar oo halis ah oo dadka qaar iska fududaystaan. laa yarqubuuna, ilaalin maayaan, fii mu'minin, mu'min u ilaalin maayaan ama dhexdiisa ku ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo qaraabo iyo walaa dimatan cahdi midna ku ilaalin maayaan. wa ulaa'ika kuwaada hum iyaga ayaa almuctaduuna kuwa xad gudbay ah. fa in taabuu hadday soo noqdaan oo shirkiga ay ka soo noqdaan, wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaadda, wa aatawu zakaata zakada ay siiyaan. fa in taabuu shirkiga ay ka soo noqdaan, wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaatana salaadda oogideeda iyo zakada bixinteedu waxay tusaysaa axkaamtii islaamka inay iltizaameen, qofka uu iltizaamay ayay tusayaan labadaas, waa iltizaam ayaa ku jiro. fa ikhwaanukum, fahum iyagu ikhwaanukum walaalihiin waay markaa fi diini idinkula walaal ah. wa nufasilu, waan kala dhigdhigaynaa alaayaati, aayaadkan kala bixbixinaynaa, liqowmin baan u kala bixbixinaynaa, yaclamuuna wax garanayaan. jumladani marka laba shardi dhexdooda la geliyo u feerso, jumladan wa nufasilu alaayaati laba shardi bay dhexdooda gashay. fa in taabuu aqaamu salaata oo shardi ah, iyo wa ina kathuuda soo socoto, jumladaana marka dhex gashay. fa in taabuu iyo wa ina kathuu baa dhex geliyey. macnaha marka ay ku jirtaa waa maxay? tacah, waxaa ku jira meeshaas u fiirso, waxaa ku jiro boorin iyo ku tirtirsiin, qofka lagu tirtirsiinaayo inuu aad ugu tadaburo tafsiilka iyo kala dhigdhiga ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku kala dhigdhigaayo arrimahan gaar ahaan weliba. yani marka waxaa la leeyay war arrimahan iyo axkaamtan iyo waxyaabahan la idiin sheegayo aad ugu tadabura, ilaa marka lagu yidhaahdo hadday saas sameeyaan saas yeela, sidaas hadday yeelaan sidaas baa dhacaysa, marka in lagu leeyahay axkaam iyo waxbaa meeshaa ka dhalanayo
waxaa ka dhalanaya marka yacni waxyaaba qofka uu aaminaayo. marka kuwaasaa diyaar ugu noqoto, wa nufasilu alaayaati baa la dhex geliyey iyadoo la rabo inaad kala dhigdhigaas ilaahay kala dhigdhigaayo aayaadka inaad adigana aad ugu fakarto ood u feerfeeriso. ayib, waa marka waa taxriid ayaa ku jira calaa ta'amuli maa fasala allaahu tacaala min alaxkaam, axkaamta ilaahay kala dhigdhigay yaa adiga lagugu boorinayaa inaad aad u feerfeeriso. liqowmin yaclamuuna, iyadana waxaa lagu tusayaa tafsiilka ilaahay iyo hadalkan rabbi subxaanahu wa tacaala sidan u kala dhigdhigan ahlucilmiga iyo ahlulfahmiga iyo ciddii ilaahay towfiiq waafajiyo unbaa fahmayso, ee dadku ma fahmayaan kuwa ilaahay towfiiqda uu ka qaaday. ayib, dadkuna inta badan qur-aanka iyo sunnada nebiga arrimaha noocaana calaaqaadka yacni calaaqaadka dowladaha iyo yacni waxyaabaha heshiisyada iyo dagaalada iyo cuquubaadka iyo waxyaabaha ku tacalluqo, dad badan ayaa marka in qur-aanka iyo sunnada inay ka qaataan aad u fogeysanayo, wax fog ka dhigaayo oo dhahaya qaarkood waxaan miyaa hadda la samayn karaa, sidaan miyaa la yeeli karaa iyo dhahayaan. marka kuwaasida kuwaani un ka mid yihiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuuna, inaan aad ugu tadaburin qolo wax garanaysa aayaadka aan u kala dhigdhigaynaa, marka kaan wax garanaynin tafsiilkaasi waxba u tari maayo. wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wataacanuu fii diinikum faqaatiluu a'imata alkufri innahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. wain nakathuu, hadday buriyaan aymaanahum dhaarahoodii ay gunteen hadday buriyaan, min bacdi cahdihim ballankooda ka gadaale, ballankii ay galeen ka gadaale ay dhaarahoodii ay ka baxaan ay buriyaan, wa tacanuu ay duraan, fii diinikum idinka diinkiinna ay duraan ay wax ka sheegaan, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri kufriga hogaamiyeyaalkiisa kuwa kufriga imaamiyada ku a la dagaalama, innahum iyagu laa aymaana dhaar iyo cahdi lahum iyaga uma sugnaanin ballan ma laha, lacallahum yantahuuna likay yantahuu say uga joogsadaan inay ballamaha ka baxaan, si ay uga joogsadaan la dagaalama hadday sidaa yeelaan. aayaddan axkaam dhowr abaa loo ayay daliil u tahay ama ay tilmaamaysaa. rabbi wuxuu leeyahay wain nakathuu, hadday buriyaan aymaanahum dhaarahoodii, badanaa heshiis iyo marka la qoraayo iyo dhaaro iyo waxbaa la socdo waa la adkeeyaa, waxbaa lagu adkeeyaa. wain nakathuu, hadday buriyaan aymaanahum dhaarahooda, min bacdi cahdihim ballantooda ka gadaale, markay ballan galeen oo idinla ballan galeen ka bacdi ballanta ay ka baxaan, wa dacanuu ay duraan fii diinikum diinkiinnana ay duraan. dacniga hadda marka waxaa loo jeedaa midka yacni macnawiga ah, dacana yadcanu iyo dacana yadcunu ayaa midna waa xisi midna waa macnawi. dacana yadcunu marka la yidhaahdo farta markuu ku mudowahay oo markaa yacni saa farkiisa iyo ama shay uu ku mudo ayaa dacana yadcunu baa la dhahaa. dacana yadcanuna waxay tahay marka waa duray oo yacni waxbuu ka sheegay, waa afkii waa caayey, waa inkiray, warkiisiibuu wuxuu ka dhigay war aan jirin wahaa kada. marka midda dambe waay hadda middaani, ilaa diinaa la sheegay diin, wa dacanuu ay duraan fii diinikum diinkiinna ay wax ka sheegaan ay duraan. ayib, meeshaas marka wuxuu leeyahay alimaamu alqurtubi aayadda waxaa loo daliishaday calaa qatli man dacana fi diin, qofka diinka duro in la dilaayo aayaddaana laga qaatay. faqaatiluu a'imata alkufri buu alla yidhi, id huwa kaafirun, maxaa yeele waa gaal, hadduu diinkii duro waa gaal. dacni maxaa la dhahaa marka diin duridda, waaltacnu huwa an yunsaba ilayhi maa laa yaliiqu bihi, waa diinka in loo nisbeeyo waxaan laa'iq u ahayn. qofkii mathalan aayaddii qur-aanka xukunkii ilaahay baa la sheegay, markaasuu wuxuu yidhi war waxaas arxan darro waay, ma waxaasaad sheegaysaa, qofkaasi diinka waa ka baxay, waa duray diinkii, waa duray dacni buu diinkii ilaahay ku sameeyey, waayo diinkii buu u nisbeeyey waxaan laa'iq u ahayn, arxan darro waaye iyo foolxumo waaye waxaas iyo qof dhan oo nooloo soo taagan dhagaxa lagu dila maxay tahay waxaas iyo gacan ha la gooyo maxay tahay, axkaamtiiba uu duraa mathalan
caqiidadii diintiiba uu durayaa oo wuxuu leeyahay waxaan ku dhisan nacaybkan iyo jacaylkan ummadda la kala gelinayo oo diin lagu salaynayo dadka kala fogeynaya maxay tahay, ayuu leeyahay waxaan diintan dadka lagu kala fogeynayo maxay tahay, ninka diinta rumaysan iyo kaan rumaysnayn, waxaasi wax caqligala maaha. Hadda maad baraysaan aniga yacni waxaas anigu ma aqaano bani aadamka, aniga bani aadamnimadiisaan ku tixgelinaa, diintiisa waxba igama gelin. Wuxuu ka fiican, muslimiintay ka fiican yihiin waxyaabahaasoo dhan marka iyadoo aan jawaanib iyo gaara aan loo jeedin ee sidaas loo tuuraayo waa dacni marka ilaahay diinkiisa la duraayo. dacnigu marka wuxuu yidhi alimaamu alqurtubi, wadacnu huwa an yunsaba ilayhi, diinka in loo nisbeeyo, maa laa yaliiqu bihi, waxaan u qalmin. ayib oo uu yactarida bilistikfaafi, ama diintiiba uu durayaa isaga oo yasayo oo quursanayo fududaysanayo, calaa maa huwa min addiini, shay diinka ilaahay ah iyou quursanayaa fududaysanaya, markaasu saas u ictiraadaya. waa badan yihiin dadkan hadda yacni noocyo badan oo dadka ka mid a waxyaabaha saas yeelaa jira. ow yactarida bilistikfaafi calaa maa huwa min addiini limaa thabata min addaliili alqaciyi calaa sixati usuulihi calaa sixati usuulihi waistiqaamati furuucihi, sababta waa maxay wixii waxaa u daliilaba daliilka qadcigae sugnaaday diinteenna islaamka usuusheeda iyo furuucdeedaba inay toosan tahay, meel la dura ma qabto, daliilka qadcigaa sidaa tilmaamay. haddii marka qof muslim awal ahaa uu yidhaahdo cadaalad daraa meeshaan ku jirtay iyo wallaahi anigu waxaan ma samayn karo, uma arka naxariis inay tahay, iyo uu diinkii sidaa ku dura diinka hadduu awal ku jiray, dagaal haddii uu yahayna waxaa loo ictibaarinayaa inuu diinkii duray. dacnigii marka sidaasuu ku qeexay. kadib ibnulmundir ayuu wuxuu ka sheegay in jumhuur ahlilcilmi ay qabaan annahum yuxatimuuna qatla dimiyi idaa saba nabiya sal lau slam, dacniga waxaa ka mid a marka rasuulka in la caayo sala allahu calayhi wasalam, gaalkii muslimiinta ku hoos noolaayo heshiiska kula noolaa hadduu rasuulka caayo heshiiskiisiina waa buray, dilkiisana waa waajiba, waa la dilaya. waxaa la wariyey marka wuxuu keenay waruwiya anna rajulan qaala fii majlisi caliyin, u fiirsa qisadan, cali radia allahu canhu majlis uu fadhiyey ayaa nin baa wuxuu yidhi maa qutila kacbu bnu lashraf ilaa qadran, kacbu bnu lashrafkii yahuudiga ah dhagaraa lagu dilay, dhagar ayaa lagu dilay. fa amara caliyun bidarbi cunuqihi, cali ninkaa wuxuu amray in qoorta laga jaro, waayo dhagarta yuu u nisbayna rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam. waa dacnun fi diin, ma la dhahayo awal gaalow ahay ninkan gaalnimada uu ku jiraa ka darnayd maya, gaalnimadiisa wixii isaga gaalnimo u ah oo gaalnimada uga diin dhigto hadduu jizye iyo bixiyo ama heshiis lagula galo oo gurigiisa la joogo laguma haysto, ee waxa lagu haysto waxay tahay waxaan dheeri waayo, wax dheeri a waayo, gaalnimo dheeraad a waayo. oo rasuulka inuu caayo wax isaga uu ka diin dhiganayo diintiisa ama waxa uu sheeganayo ictiqaadka uu sheegayo maba ka mid ah cay, rasuulka in dhagar iyo waxaa lagu sheega ma ah meeshaa. marka cali saas ayaa ka dhacday. waqaala aakharu, ku kalaa wuxuu yidhi fii majlisi mucaawiya, majliska mucaawiya ayuu warkaasoo kale ka yidhi, kacb ibnu lashraf qadri baa lagu dilay. markaasuu maxamed ibnu maslama oo saxaabada nebiga ka mid ah wuxuu yidhi ayuqaalu haada fii majlisika, mucaawiya warkaan miyaa majliskaaga lagu dhahayaa, wa taskutu ma aamusaysaa marka, wallaahi laa usaakinuka taxta saqfin, ilaahay baan ku dhaartay ani adiga saqaf ma wada joogaynuu yidhi, ma kula deganaanayo saqaf abaddan weligay. saasuu marka maxamed ibnu maslam uu yidhi walaa in khalawtu bihi laaqtulannahu, haddaan meel ku arkana ninkaas waa dilayaa yidhi ogow. ayib labadaas athar marka saxaabadiina ayay ka yimaadeen. marka lagu daro dee axaadiistii naagtii ninkii indhoolaha ahaa oo naag umuwalad ilmo u dhashay oo weliba uu jeclaa ee gaal ahayd ayaa nebiga cay jirtay, maalinkii dambe habeenkii dambe ayuu waran intuu soo qaatay, ayuu xabadkeeda intuu warankii geliyey buu isku soo tuuray, markaasuu dhinaca kale uga dhex bixiyey, saasuu ku dilay.
markaasaa rasuulkii loo sheegay sal allahu calayhi wasalam markii uu yidhi marka inay nebiga cayn jirtay uu sheegay, waxaa rasuulku sal allahu calayhi wasalam uu yidhi alashhaduu, markhaati ka noqda buu yidhi, anna damahaa hadar, dhiiggeeda cid isku qabsanaysa isweydiinaysa male. Taana marka yani xadiid isagana saxiixa. Abu Barza isaguna alaslami oo Abubakar la fadhiya ayaa nin Abubakar aad u caayay, markaasuu yidhi Abubarza, Abubakarow i amar, ninkaan aan dilay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan ku amri lahay ma samayn lahayd? Haa, waa samayn lahay. Maya buu yidhi haadihi laysat ilaa lirasuulillahi sal allahu calayhi wasalam. Qof haddii la caayo dil uu yahay ciqaabtiisu, rasuulku unbaa arrintaas leh, qof kale maya. Qofka kale yacni in la caayo gardarro waa noqon kartaa, xabsi iyo wax lamida unba u gelayaa, laakiin qof caydiis qof loo dilaayo de ilaahay iyo rasuulka iyo sala allahu calayhi wasalam iyo diintii inuu duro iyo waayo. Laakiin dadkeennaan kale qof caydiis qof in loo dilaa gardarro ayb hadday qadaf tahayna waa laga yani xadulqadafkii baa marka lagu dhufanaya, haddii kalena oo ina qadaf ahaynna xabsi iyo wax lamida unbaa lagu ciqaabaya. Meeshaasna Abubakar waa kaasa saxaabadii marka taasay mutaqarir agtooda taasaa ka ahayd. Weliba naagtaani waxay ahayd naag oo umuwalad oo gaal abay ahayd, muslimkay ku dhex noolayd dabcan. Markay nebiga caysay sidaa la yeelayna rasuulka sal allahu calayhi wasalama dhiiggeeda wuxuu ka dhigay wax hadar. Ayb Qurdubi marka meeshaa meel yar buu kala tafsiiliyey oo dib ugu laabtay oo wuxuu yidhi hadaa yuqtal, waa la dilayaa kan, walaa yustataabu, towbana la weydiin maayo, war ka towbadkeen waxaan la dhihi maayo, iyadoon istitaabo la weydiinna la dila. Masaladaa marka istitaabadana qof kastoo diinta ka baxo, yani hadda labaan u kala qaadaynaa, midka qofka nebiga caynayo inuu muslim ahaa inuu gaal ahaya oo dhimmi ah, hadduu gaal dhimmi ahaa ayaa hadduu muslim ahaaba qatliga horta waa waajibayaa dilkiisa, qodobkaas waay. Haddii uu muslim ahaan jiray marka awal, haddii uu muslim ahaa diinta uga baxaya waa ku ridoobayaa arrintaasaan dhahnay. Riddadaasi ma waxay la mid tahay riddada asagoo oo aan cay iyo diinta ku samaynin nebiga wax ka sheegin ee uu diinta islaamka ka baxo, middaa miyay la mid tahay mise waa ka duwan tahay? Riddada labay u qaybiyeen bacdi alculamaa, ridda mujarada iyo ridda mujarada can ilidaa iyo riddatun maqruunatun bilidaa, ridda dhib uunan la soconin iyo mid dhib la socdo. Midaanaan ka hadlayna waa riddo caadiya maaha, waa mid dhib la socdo. Rasuulkii waa diintiibuu ka baxay, iidaa iyo dhibuu samaynaya rasuulkiibuu caynayaa sala allahu calayhi wasalam, ama diintiibuu caynayaa. Ka noocaas oo kale ah towba ma la weydiinayaa? In badan oo a'imada ka mida waxay ku tageenaan towba la weydiinaynin sidaasaan xoog badan, waayo dembi kasta oo diinta looga ridoobo towba in la bandhigaa waajib qasab ama ah. Waayo waxaan aragnay nimankii intay soo islaameen cukl iyo nimankii qoladii rasuulka sal allahu calayhi wasalam intay u timid, yidhaahdeen intay islaam u muujiyeen xoogaa xanuunsadeen, madiine ku dal tabiyoodeen, ee rasuulka uu caanaha geela iyo kaadida geela iyo caba uu yidhi, ee qowsaarkii rasuulkana dilay xoolihiina qaatay diintiina ka baxay, iidaa iyo waxay isku dareen gaalnimo soo ma arkaysa. Rasuulku toobaha loo bandhiga ma dhihin, markii lasoo qabqabtay waa la leeyay, wax toobaa looma bandhigin. Haddii marka ay toobad keenaan, toobadu waa anfice baynahum wa bayna allaahi, laakiin waxaanan ka dhacaynin marka oo xadkan dilka ah. Hadduu muslim awal ahaa oo ku ridooba nebiga caydiisa, waa un dil warkiisa, mana ka dhacayo dilkaasi. Xataa hadduu toobad keeno, toobada aakhiray anfice, laakiin adduunyada xaqii rasuulka kulahay cidka guday cid yacni u fasaxaysa ma jirto, oo rasuulku waa dhintay sala allahu calayhi wasalam. Gaal dhimmi ah markuu yahay, oo awalba gaal uu ahaa nebiga caaya sal allahu calayhi wasalam, waxaan yidhi isna waa dilkiisa waa waajibayaa islaamka soo gal, iyo waxba iyo toobo iyo ma loo bandhigayaa maya? Hadduu soo galaayo islaamka uu soo galo uu soo islaamo, ma la dhaafayaa marka? Ma ka dhacayaa dilka? Waa gaalkan sheegayaa, awal gaal uu ahay asli ah
عيد الرسول كولا إماذي دل بواجب سدي وتوبت كاني وإسلام ونقضي ما الدل يا مسلم الدل يا الإمام مالك يا مذهب كمالك يا مذهب كشافعي يا وحيلي هنا دي أوصى إسلامه والرافع يا أول قالوا هاي أوصى إسلامه وحين الدليشنا ينقوله تعالى قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف أيضا دليشنا ين وبعض أهل العلم نوحي إليهن ما يسلى أسماهن حقاني كان سلان مدي سواء أنصحه لكن حق النبي كل هاي عد ما أنت كع فكرته مجوكته مره البديل كيس واجبه قول كاسان ابن تيمية صار من المسلول إنه أمس رأيه قالوا ماذا قارن نوحي إلى ذا قول كينا يبقى ويقفك إنه بإسلام ديب إن للدلاء وأجيها إسلام نمذي منه إسكتلاف ووح إسلام نمذي كسو جيدا يا ماشا كبحايا قال أمبو إسكسي أهانا يا قاربا سيدا كوع اللينا يو إسلام كاللوغو صدوما هدي أو صوب إسلامه سيب مركا استتابة لويدين ما يلاك هدو أصدق الله إماذا توبة إسلام نمذي وهل أقبل يا آيات داس قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف أيانا دليل وأبي بها أيان ماشا سمرك خلاف كاسباك الجير طيب مسألة ذكا لوحا أيتهاي لبدا شرطي مركا إنو اسكت دارو قصب ميا مسا قصب ما إنو بلان كبح إنو دين تدور لبداس أنا في هذا قارب أو حيلين لبذا مركو إسكت دروا يودلك متيسنا لكن قول أت بعيد وأوي وهي حتى هدوه شيس ككبحه واحد دلك هنا وقبحه شيس كأن ضعني كجيرين إلا لبدا قال بنانيد دوه شيس ككل هيس كبحه دقال كوا بنانيه أيضا وأنا صو شجني مرك ضعني محول قارن قنايا تاس مرك قول الجمهور كحوق بدن أو أه labadan mid kasto oo la imaado dagaal waa waajib sana hadu dacni kaliya la imaado yadoo heshiiskii ka baxo duritaan diinta oo duray oo la imaanin intaasba marka mid kasta qitaal buu waajib sana ya ama u keenay tayib marka Ka'b ibn Ula sharafna iyada daday caydi nabiga qadri baa lagu dilay haduu yiraahdo nabiga dhagar baa lagu dilay oo dhaw nabiga uu caayay qofka hadiise uu yiraahdo dadkii uu diray rasuulka sallallahu alayhi wasallam ninka dilay ayaa intay wax u ballan qaadeen ayay ballanti uga baxeen iyo haduu yiraahdana rasuulki isaga saasu ayuu amray waana ku raali noo ama waa ku raali noqdo uunan dhahaynin marka dadin saxaabadi duray way wal ciqaabayaan laakiin nin nabiga caayay laga soo qaadi maayo markaas aduu siyaalo tafsiil noocaas oo kalena meeshaan markuu ku sheegay aayadan marka aayada loo daliishado way sabbiga nabiga inuu yahay dacni iyo duritaan diinka la duraayo way dadkooduna waxay ku mutaysanayaan wax aynan gaalada kale mutaysanin markii Maka la furtay oo rasuulka sallallahu alayhi wasallam Maka uu furtay dadku way iska cafiyay ilaa dhowr qof ناغا كجيرتي حتى ناغ يدور ابن خطل واتي الوير ابن خطل متعلق باستار الكعبه كعبه داهيده كو دغن يحي حداد اركتان وير ابن خطل او كعبه داهيده كو دغن كو ديل ميشاس ديل حرمادي marka كعبه iyo isxaankii dadka kale loo sameeyay isaga looma sameeyin waa imxuu sameeyay jiray waa nabigu caay jiray sanaf marka dawladaha muslimiinta hadii ay heshiisyada ay sheegaan baqaar kood inay kula jiraan dalal kale hadii marka dalalkaas uu ka imaado yaani ay rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay ama madaxdoodu ay caynayaan ama cid caynaysa ay garab ka gashanayaan wax heshiis meeshaas ma yaal heshiisana haydu waa iska waxaan sax noqonaynin waayo waayo dacni fi diin hadii la helo heshiis meeshaas ma yaal xarbi unbaa yaal iyo col ayaa yaal qofkana hadda nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam qofka muslimka meel weynuu ka joogaa wa innaka suu aymaanahum wa innaka suu haday buriyaan aymaanahum dhaartooda ay furaan ay buriyaan
min bacdi cahdihim ballantoodii ka gadaale waطacanuu ay duraan fii diinikum diinkiinna ay duraan faqaatiluu la dagaalama a'imata alkufri kufriga a'imadiisa hogaamiyeyaalka gaalada la dagaalama maxay ku noqdeen a'imatu lkufri dacniga diinta ay duraayaan ciddii marka diinta islaamka durto kufriga a'imay ku yihiin innahum iyagu laa aymaana cahdi lahum iyagu uma sugnaanin wax ballana male kuwa saasuu ilaahay leeyahay ibnu caamira quraada toddobadaa wuxuu akhriyey innahum laa iimaana lahum iimaan maleh lacallahum yantahuuna maxaa dagaalkaa inaad la dagaalantaan la idiin farayaa lacallahum yantahuuna likay yantahuu si ay uga joogsadaan alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum wahammuu biikhraaji rasuuli wahum bada'uukum awala mara alaa tuqaatiluuna ma la dagaalamaysaanoo qowman qolo miyaydnan la dagaalamaynin qolada oo nakathuu buriyeen aymaanahum dhaarahooda buriyey oo ballamadoodii ka baxay wahammuu ku hamiyey biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa inay bixiyaan ku fakeray wahum iyaguna bada'uukum ay idinku bilaabeen awala maratin mar markii ugu horreysay markii ugu horreysayna idinka ay idinku bilaabeen dagaalka iyaga atakhshawna ma ka cabsanaysaan hum iyaga miyaad ka cabsanaysaan fallaahu alle an takhshawhu inaad ka cabsataan ayaa xaqu xaqnimo badan fallaahu alle an takhshawhu khashyatuhu ka cabsigiisa isaga laga cabsado ayaa xaqu xaqnimo badan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin alaadan marka waa xarfu cardin macnaahuna oo macnaahu taxriidu waalxadu calaa qitaalihim dagaalkooda marka aada laysugu boorinayaa marka ilaahay wuxuu leeyahay miyaydnan la dagaalamaynin qolo intaan isku darsatay alaa tuqaatiluuna miyaydnan la dagaalamaynin qowman qolo qolada oo nakathuu buriyeen aymaanahum dhaarahooda wahammuu ku hamiyey biikhraaji rasuuli rasuulkii bixintiisiina ku hamiyey daarunadwa waa kuwii ku shiray waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin marka dad ku hamiyey rasuulkii ilaahay inay ka bixiyaan magaalada wahum iyagana bada'uukum ay idinku bilaabeen idinka xarbiga iyo dagaalkana iyagaa idinku bilaabo idin soo doontay awala maratin markii horeba markii horena marka ay yacnii yowma badrin waay maalintii badarna da iyagii marka u badbaaday sahaydoodii iyo wixii markay u badbaadeen aan iska laabanno waa kuwii diiday aan meesha beder ku xoolo qalanno oo carab hana ogaato hana aragto waa kuwii sidaas marka yidhi ayib atakhshawnahum miyaad ka cabsanaysaan ay atakhaafuunahum ma ka cabsanaysaan fatatrukuuna qitaalahum dagaalkoodii miyaad ka tegaysaan markaasi fallaahu alle ayaa axaqu ku xaqnimo badan fallaahu alle yaa axaqu ku xaqnimo badan an takhshawhu inaad ka cabsataan isagaa ku xaqnimo badan marka an takhshawhudaas waa bedel waa bedel ishtimaal fallaahu alle an takhshawhu khashyatuhu ka cabsashadiisa ayaa xaqu xaqnimo badan oo ka xaqnimo badan yacnii cabsida aad dadka ka cabsanaysaan saasay marka ka dhigan tahay in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina haddaad mu'miniin tihiin yacnii dhibka iyo waxaa idinka gaaraya waxbaa ka cabsanina cabsashaduna bani aadamku mid lagu beerayaa jirto midna ilaa yacnii daaco ahaan ilaahay looga cabsado khashyatu daaca ilaahay unbaa iska leh qaatiluuhum yucadibhum allaahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin qaatiluuhum la dagaalama kuwa mushrikiintae ballankabaxyada lagu arkay yucadibhum allaahu ilaahay ha cadaabee biaydiikum gacmihiinna ha ku cadaabee wayukhzihim ilaahay hoojiye oo dulleeye wayansurkum idinkaga gargaariye calayhim iyaga korkooda wayashfi ilaahay daaweeye shaafiye suduura qowmin qolo laabahooda quluubtooda mu'miniina mu'miniin ah
qolo mu'miniinana quluubtooda daaweeyey alle oo markay arkaan cadowgii oo sidaa loo shafay qalbigooda aada u daawoobaya waa ku dirsanaya wayudhib ilaahay tagsiiye kayda quluubihim quluubtooda caradoodana tagsiiye ilaahay carada daran oo ay quluubtoodu markaa ku jirto tagsiiye ilaahay subxaanahu wa tacaala. طيب ويتوب الله جملة مستأنفة ومرك ويتوب الله إلهي وكتوبت أقبل يا على من دول يشاء دون يعد دون إلهي وكتوبت أقبل يا توفيق ذي أي وافجنا يا والله ألي عليم ألا أدوم ذي سا آت أغور قبوا يا حكيم فلسا. طيب ألا تقاتلوهم لا دغالما يعذبهم الله أي يعذب ومجزوم بطلب قاتلوهم تاس اي كو جزمي سنته انت كلنا كو عطفنته قاتلوهم لا دغالما يعذبهم الله إلهي عذابه بأيديكم قعمهن كو عذابه وبدر وحي كو دعاي ويخزيهم إلهي هوجيه او دليه كو مشركين تا وينصركم إذين غرغاري عليهم كركود إذين كغرغاري ويشفي إلهي شافية الداوية سدور قوم ضد لابه وذا مؤمنين مؤمنين ضد مستضعفين هم ككسوا بحواية أو عيل أو هيا إلهي مركا يعني كوا لابه وذا داوية وكو داوين يا مركا إن من كساء الجبان ويذهب إلهي تكسية غيظ قلوبهم كوا قلوب توذا عرضي ذنا إلهي تكسية بحية أو عقوب بحنا يا قول درادا مركا قال ذا يعني مشركين تقول دعيس ويتوب الله إلهي وتوبت أقبلها ويتوب الله مركة جملة عصب وهي واستئناف. طيب ويتوب الله إلهي وكتوبت أقبلها على من قلو كركود يشاء ودونيه ويعني من عباده الكافرين الدوم هذا مركز قال ذا يعني قال ذا أول لها قاربوا إلهي توبت إن حريست وافجنا يا مركز أي صون نقونا يعني مؤمنين أي نقونا يعني. طيب والله ألا عليم ألا أدوم ذي سؤاد وقوايا حكيم فلسا وحكمة بدن أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم أم حسبتم أحسبتم يا أم ليسين أن تتركوا إلا إذن كتغيوا والحال لما يعلم الله إلهي أونن بنانك كينين أونن موجنن الذين كوي جاهدوا جهاد منكم حال إذن كم مديهين ولم يتخذوا جاهدوا ذا سامرك ولم يتخذوا ذا أي كعت فرانيسا والحال لما يعلم الله ألا أونن موجنن الذين كوي جاهدوا جهاد منكم حال إذن كم مديهين ولم يتخذوا أن كي يلنن من دون الله ألا سكذيس ولا رسوله رسول كيس أن كي سكذي أن كي يلنن ولا المؤمنين مؤمنين تسكذوا أن كي يلنن وليجة صاحب هوسات أي هد أقل قلان أن كي يلنن إلهي رسول كيس مؤمنين وحان أهين صاحب هوسات أن كي يلنن والله ألا خبير ألا أدومذي سهوس باطن سكنتو ذو كؤجواي بما تعملون وحات سوى الله ألا خبير كؤاد كؤجواي بما تعملون وحات سمين إنسان أم حسبتم بل أحسبتم يا أم ليسان أن تتركوا إلا إذن كتجي إذن كمؤمنين تأه والحال لما يعلم الله يذو ألا أو نصوم وجنن يعني ولما يعلم الله إله أسن أجنن ما لرهاي يعني أقالك الله وأزلي وهرية وحي إنتان لأبورين دتك أيو إلهي أقا قفو البادريق أراع يمتك الجهاد أيو كان إلهي الدين تيسو الجهادين أيو كان يعني منافقا يمومك إلهي وكل أقا أول لكن مر كان إياغا لأبوري أسبابتي إيا دعدوين كي للدياري لكياني أسبابتي أي تمد markaas ay soo muuqanaysaa iyo dadka u muuqanaysaa soomaa markay ilaahay dadka u soo muujinaa way dadkii oo la abuurin ba muuqanays waxay asbaabihii oo imaanin dadka lagu kala saaray ciday u soo muuqanaysaa markaas ma wal hal lama ya'lam illahu alla unan muujinin ilmu dhuhur way markay ilaahay u soo muujinin
الذين كوا جاهدوا جهاد منكم حال إذن كم يديهين ولم يتخذوا أن كيالا من دون الله ألا سكذيس ولا رسوله رسولك سكذيس ولا المؤمنين مؤمنين تسكذوا وليجة أن كيالا كواس يضعون أن الله موجنن مياد ربطان يعني إن لإذن كتاقوا ما لإذن كتاقوا والذين امتحانا وإمرك والله ألا خبير ألا أدوم ذيس أد قنتو ذا أقوى بما تعملون واحد سمين إيسان قنتو ذا إلهي ومدك أد أقوى مركا ماشا ولم يتخذوا ذاس وهو ذا حرف عضفا كارلقنا جاهدوا ذا نكو عضفنا وفي حيز في يعني وحالقوا عطفا يا مركا معضوفة على جملة أو صلة مركا ولم يتخذوا في حيز الصلة أي كجرتا رد جاهدوا ذا صلة اللقوا عطفا عاكلوا بنان ولم يتخذوا ذا إن لقد قواه وهو الحال إن لقد قواه جملة حالية أي نقطه صاحب الحال كان مركا ونقض جاهدوا ضميرك كجر والحال لما يعلم الله اللؤون الموجنين الذين كوا جاهدوا جهادي منكم حال إذن كم يديهن والحال نجهادي يقول لم يتخذوا أن كدقنن من دون الله ألا سكذيس ولا رسوله رسولك سكذي ولا المؤمنين مؤمنين تسكذوا ذا وليجة أن كدقنن صاحب هوسات يعني وحي جهادي يقول أن صاحب هوسات كدقنن عد الله رسولك المؤمنين تكسوهارتي والله ألنا خبير ألا آد أقوي بما تعملون وحد سمعي ليسان ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون أيضا يمد حكتا أيضا سبب نزول كذا وحال لير عباس أيها وحويري مركي عباس لقفا علي يوم بدر أيها المسلمين كفر جيبي كعبايا كفر شيء يعني قال لماذا يا لقعبي يا قرابة قوينت يا حيابهاس علي بور أذك كويري هذا الكوات كي مركز عباس وحويري ما لكم تذكرون مساوينا ولا تذكرون محاسننا وحمانت أن كليم حد شيء جيسان وناجي إنما شيكتان علي بمركز وحويري ألكم محاسن وإنكم محاسن بعد ليذه وح وناجي لقط المامي كرم يد ليذه فقال نعم هاجو إنا لنعمر المسجد الحرام أنه المسجد الحرام كان عمرنا ونحجب الكعبة كعبة أيان مركا يعني حجابة إذا حجبة الكعبة نجمد هو كعبة هو له إذا يقومه ونسق الحاجة حاج جنا زمزم كي أنكورا بالناس قايدا صمينا يذا مرك عباس اللوره الدين يا أرنتها أي أيضا بسودك تالير مرك ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر مشركين تو إن المساجد يذا الله عمران ملها يو قال لي من نفتو ذو قمر قاتك عاي هو كفر نفتو ذو قمر قاتك عاي مسجد عمري ديسة ما بقى هم بشان يقول إن الشيء قام بكسب يعني معنوا حيت مساجد كانوا وعمرا اتفاق ماشي بيكون نولايين ما بيكون هلين وحنا واكو قبين احترامي وحو دونا بها هذا يعني إيمان يثواب رجين احتساب وحنا ما بسمينا إنه ويقفك مؤمن عمل كنا وحو صالح كنا نقضى مرك إلهي درتي سلو سمينا ما برهما يسلم إلهي سبحانه وتعالى طيب مساجد العبادة الله كلي يسال لغو عمراء ما بل لغو هاي بمرك مساجد كسلات شرك بات كو هايسان أيال اللي هاي مرك قف كافر إلهي كو كفريئة فليس من شأنه أن يعمرها إنه مساجد عمره شأنه يسا ما بقى هم بقى عمارة ذنا مرك ده العمارة المعروفة كو غار كو فصيرايان ومن بناء المساجد دي مساجد لصائيا دو دمو إن لترميمي ولصو لديع ترأي قال كمرك والله جمن عنا ولو ديدا قار أي ماذا كم إذا مرك حيكون تجين سلاس عمارة مرك ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر واسم يالك إيا إن ضد دم إن لضيع ترأي وحيابها حتى هدي ويرأسه قال وحان دردار من مالك إن مساجد لغلسه
waana gaal, gaalnimadaas uunu ku dhimana. Markuu dhinto kabacdi maalkiisii wasiyadaas ma la fulina? La fulin maayo, ilayhin laa tumtathal. Ayib, qaarna waxay ku xambaareen cimaarada halkan la sheegayo masaajidi in la fadhiyo, cibaado loo fadhiyo. Marka gaaladii masale kaloo fiqi baa laga qaatay, iyadana waxay tahay mushrikiinta loo dayn maayo inay masjidulxaraamka joogaan oo waa ku cibaadaysanayna cibaadadooda beenta ay ku sheegtaan, ma loo daynayo, la yeeli maayo. Qura'ada qaar marka ibnu kathiir iyo abu cumar iyo waxay akhriyeen meeshaan, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masjid allaahi, maa kaana lilmushrikiina, mushrikiin uma ahaanin, uma dhab laha, xaq uma laha an yacmuruu inay camiraan masaajid allaahi, ilaahay masaajiddiisa, shaahidiina xaal ay yihiin kuwa ku marqaati furayo, calaa anfusihim nafahooda korkeeda, bilkufri gaalnimo ugu marqaati furayo. Gaalnimada naftooda say ugu marqaati furayaan waxaa lagu fasiray qowluhu xadiidkii Muslim uu warinayo, markay dawaa yacnii xajka iyo ay jiraan ay baxayaan waxay dhihi jireen labbayka allaahuma labbayk, labbayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ayagoo saas naftooda gaal shirki uga marqaati furaayo oo labbayka allaahuma labbayka, labbayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, iyagoo sidaa dhahayo naftooda gaalnimo uga marqaati kacayo, masjid inay camiraan maba u dhab laha. Arinta ulaa'ika kuwaada xabiطat way burtay acmaaluhum, acmaashoodii waa baaba'day. Ile gaalnimo camal kastoo wanaagsanaa haddii la sameeyo gaalnimana ay la xiriirto oo qofkii uu gaalnimadaa ku dhinto, camalkaasi aakhira wuxuu u taraya mal waa buraya. Wa fi naari, naarta dhexdeeda hum iyagu khaaliduuna, kuwii ku waarayo. Fi naari, naarta dhexdeedana hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waarayo. Aayadda waxaa laga milicsanaa marka sanadan aayaddan ay soo degtay kabacdi inaynan xaj waa laga mamnuucay iyo inay masjidul xaraamkii soo galaan. Aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haadaana waa arki doonaa. Innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi, innamaa yacmuru waxaa un camiro masaajid allaahi, ilaahay masaajiddiisa, man unbaa camiro aamana rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinka dambe rumeeyey, wa aqaama oogay asalaata salaadda, wa aata azakaata zakada siiyey oo bixiyey, walam yakhsha aan ka cabsanin, ila allaaha alla maahnaan cid kale ka cabsanin, khashyatu taaca ama khawfu taaca. Facasaa waxaa xaqiiq ah kuwaasi oo yacnii ilaahay agtiisa casaada alla waa xaqiiqeh, facasaa waxaa dhab ahoo xaqiiq ah ulaa'ika kuwaadaa an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Sifada marka masaajid camiriddiisa dad kale waa kuwa innamaa yacmuru waxaa un camiro masaajid allaahi, ilaahay masaajiddiisa, man axad aamana billaahi alla rumeeyey. Meeshaan marka waxaa la yihi rasuulku laguma sheegin, aliimaanu birasuuli halkan laguma sheegin, iimaanka alle, qiyaamaha, salaad iyo zaka alxusa. Qofkaan rasuulkii rumayninna hadda iimaan male waa ognahay. Jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxaa la yidhi wa aqaama salaata ayaa waxay daliil u tahay inuu rasuulka rumaysan yahay. Ilaa qofka salaadda oogaayo dukanaya nebigu waa rumaysan yahay sallallahu calayhi wasallam. Ma iyadaa marka maqaamkaasi joogto ee maahan iimaan, aliimaanu birasuul in meesha laga bixinayo maya, ma aha. Man aamana billahi masaajidda camiro axad, man axad aamana billaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinka dambe rumeeyey, wa aqaama salaata salaadda oogay, wa aata zakaata zakadana siiyey oo bixiyey, walam yakhsha aan ka cabsanin ila allaaha allah maahan cid kale aan ka cabsanin, ay walam yakhsha axadan ila allah. Ibnu Caṭiya meeshaas tafsiirkiisa almuxarar alwajiiz wuxuu yidhi yuriidu khashyata atacdiim, cabsida weynaynta ay ku dheehan tahay, walcibaada waaaca, cibaadada iyo daacada ay ku dheehan tahay, taasaa laga wadaa. Ee maahan macnuhu qofkii yacnii waxyaabaha laga cabsado ee dunyawiga qofka ka cabsado muslim maaha, waa gaal in la leeyahay maaha. Oo wuxuu leeyahy walaa maxaalata ana alinsaana yakhshaa, waxaan shaki lahayn insaanku wuu ka cabsanayaa gayrahu gayrkiis, yacnii ilaahay gayrkii, wa yakhsha almaxaadiir addunyaawiya, khataraha adduunyada qofku waa ka baqaa.
badda qofka waa ka cabsana, bahalka dugaagga waa ka ordaya, waa ka cabsanaya, cadowgiisa waa ka cabsanaya. Dabcan waxyaabaha marka cabsidaas waa dabiici, taas maaha waa cabsida laga hadlaya waa khawfu taaca walcibaada waaltacdiim, khawf sirri ah oo qaybi ah ilaahay unbaa iska leh subxaanahu wa tacaala. ee ambiyada ilaahayba qaarkood qur-aanka ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi muusa markuu ka hadlayay fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, marka cabsidu cabsidaa laba nooc kala waxa laga hadlayay marka, walam yakhsha an ka cabsanin ila allaha, yacnii axadan aan ka cabsanin ila allaha, alla ma ahane khashyata altacdiimi waalcibaadati waaltaaca, facasaa waxaa xaqiiqa ulaa'ika kuwaadaa an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. abuu xayaan meeshaan marka wuxuu yidhi xoogaa wuxuu ka hadlay masaajidda camirideeda oo wujuhdeeda, wuxuu tilmaamay marka waxaa ka mida buu yidhi ramu maa tahadama minha, wixii masaajidda ka dumo in la dhiso waa camirid, iyaga in la unko oo la bilaabo waa dhisid, waa camiritaan, wa tandiifihaa masaajidda in la nadiifiyo oo la nadiifiyo, oo xadiidkii caaisha wato ahaa sunanka ku jiray, amara rasuulullahi sal allahu salama an tubna almasaajidu fi duuri wa an tudayaba wa tunadaf, nebigu wuxuu amray masaajidda in xaafadaha laga dhiso in la udgiyo oo la nadiifiyo la dahiro, masaajidda wasaq marka in laga dhiga ma aha, day wasaqi lagu arkana qofka inuu isaga ka qaado, dadkoo dhan marka mas-uuliyad saaran waaye, qofka inuu kabihiisi isagoo iska wato ay da-ayaan ama carradii iyo ay ku taallo inuu dhiga meesha lagu tukanaayo, oo bac xataa uu bacd xataa inuu ka masuugo masaajidkana uu uga tago intaasoo carro ah, oo haddii la yidhaha war waxaanaad bi-isay oo uunan dhegaysanaynin waa khatar. masaajidda derbiga bannaankiisa iyo gudihiisa waa isku waxay leeyihiin ixtiraam, oo masaajidda derbiga dhankan gudaha soo xigo sida aan loo ogolayn in loo wasakheeyo, kan gadaalena in la wasakheeyo ma aha. dadka qaar baa kabaha derbiga masaajidka ku garaaco, kuwaa diifka ku tiro, kuwaa wasakhda iyo candhuufta ku tufo masaajidda, qaaraa ku cadaysto masaajidda yacnii albaabadooda oo meeshii laga geli lahaaba wasakheynaya, khaasatan subaxdii, qaaraa cadayga afkiisa oo ku yacnii ku balqamiyey isku balqamiyey oo uu ka da-ayo wasakhdiisa ayuu dhigayaa hortiisu dhigana meeshaa adig kaligaa may ku cabiran tahay, soo qof ku sujuudi maaya dhow. dadka maxaa ka hadlaysanaad isleedahay ma fakarayaan miya, waxaa laga yaabaa dadka qaarna waa ku dhibsanayaan, kuwana khaaliyudihni waaye, war uma hayaan waxay samaynayaan, baraarujinay u baahan yihin, laakiin inay baraarugaana fiican. waxaasoo dhan tacmiirulmasaajid cagsigeeda waa masaajidda marka inaan laga kasbanin dhibaato iyo rafaad inaan laga kasbanin, dadka nadiifinayana inaan lagu dhibin iyey yaa la rabaa. wa tanwiirihaa buu yidhi marka, iyo masaajidda in la nuuriyo, nuurinta marka waxaa ka mida nalalkooda in la shido oo yacnii aada loo shido, yacnii la iftiimiyo si wax loogu barto ama qur-aanka in loogu akhristo, jawi loo diyaariyo masaajidda ilaahay lagu caabudo, saasaa la rabaa. in la kharibo marka maahan nalalka iyo marwaxadaha iyo waxyaabahaas in laga kharibo maaha, waxyaabahaas oo dhan marka ayuu tilmaamay. ha barakallahu fiik. dad badan baa iyagana wuxuu leeyahy intay xaakadii gacantii ku tufaan cagtii marinaayo kula istaagaya meesha, waa runtiisa waa mashaakil iyadana aada dadka u dhibay, dadku xoogaa inay waxyaabahaas inay ka ilbaxaana fiican oo ay dareemaan waxaan mashaakilka iyo dhibka ku jira waayaxay. tanwiirkiina marka waa kaasaa, wa tacdiimihaa iyo weynaynteeda ayaa ka mid a, watacdiimuhaa weynaynteeda ayaa ka mid a, wactiyaaduhaa lilcibaadati waadikri, masaajidda in looga soo caado dhigto cibaado iyo dikri alla ku xusid. wa min adikri waxaa ka mida buu yidhi abuu xayaan, dikrigu darsulcilmi, darsiga cilmigaa ka mida, masaajidda in waxyiga lagu akhriyo oo qur-aankii lagu akhriyo, sunnada nebiga lagu akhriyo, oo luqaddii carabiga iyo lagu baro dadka, maadaama qur-aanka iyo sunnadii miftaax ay u tahay, fure u tahay, fiqhigii in lagu akhriyo, masaajidda waxyaabahaas lagu camiro.
in lagu dhaxadreeyo masaajidda sax ma ahan, oo lagu buuqo oo lagu qaylin lagu cibaadaysan karin. waxaan aniga keligay watana maahane xaafid albiqaaci alimaamu albiqaaci ardayga ibnu xajar kitaabuu ka qoray masaladaas. inaaratu lfikri baa la yidhaha kitaabkaas, wuxuuna tilmaamay dadka masaajidda mas-uulka ka ah waxaas inay ka manciyaan oy dadka ka celiyaan. masaajidda qaar baa waxa lagu sheegaayo ay nan ahayn, laa ilaahay xuskiisana meesha ma yaal, sallii nebina ma yaal, dadka salliga nebigan samaynayna ay u sheegaan. qaarkood baan sidaas maba ahanba, shirki iyo waxaa lagu sameeyaa waxyaaba ilaahay uusan raalli ka ahayn. owliyo iyo ambiya nebiyaal ayaa lagu tuugaa, owliyada iyo ambiyadana in la tuugo looma keenina, in lagu daydo wanaagga iyo cibaadada looga daydaa loo keenay. taasi marka qof inay dhibto ma ah. masaajidda waa inal masaajida lilaahi falaa tadcuu maca allaahi axadan. waxyaabahaas marka codkaa kor u baxaayo qaylada badan iyo waa laga celinaa masaajidda waxyaabahaas. masaajiddii marka in wax lagu gato ama in yacnii wax lagu shiraa iyo lagu sameeyo iyo baadi in laga naadsado iyo waxyaabahaas oo dhan ma u bannaana. sababta waxay tahay lian almasaajida lam tubna lidalika, looma dhisan, ayuu ku cilleeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. marka wuxuu leeyahay dikrigana waxaa ka mida darsu lcilmi bal huwa ajalluhu, kan ugu weyn waayuu leeyahay dikriga. wa sawnuhaa camaa lam tubna lahu, waxaan loo dhisinna masaajidda in laga ilaaliyo waay min alkhawdi fii axwaali dunyaa, oo adduunye iyo axwaasheed ah. qof baa moobaylkiisu daarana qudbuu iska dhegaysanaa siyaasad iyo walba, xataa inuu inta wax geliyo dhegtiisa gashto ma garto, saasuu u furanaa. markaasaan lagu cibaa qur-aankii lagu akhrisan karin. qaar waxay ku daawanayaan wax daran ayay ku daawanayaanoo fool xumaba laga yaaba ay dhici karto, yacni dembiba inay tahay masaajiddii. marka waxaas in laga ilaaliyo. qalabkii qalabyadan yacni waxyaabahan la daawado ama la fiirsado way bateen. qofkii marka waxaa laga yaabaa masaajidda cibaadada loo soo doonanayo in dembi lagu sameeyaba, dadka iyaguna ku akhristo buugaagta iskoolaadka, masaajiddu looma dhisin waxaas. haddii aad masaajidka inaad ku tukato u timid, gurigaaga uu dheer yahay ama gurigii aadan marka aad ka wahsanaysa salaadii kale aad rabto, xoogaa haddaad wax iskaga akhrisato gadaashaas iyo oodan dadku buuqin, dhib ma laha. waxaa ugu sii daran oon aragnaa dadkaas wax ku akhristo waxay ku qorayaan dhulka wax, qaara laa ilaaha illa allahu muxamedun rasuulullah ku qoray. marka laa ilaha illa allah waxaad ugu talagashay in lagu istaago, maxay tahay waxaasna. waxaas dhallinyaro waxaa samaynayaan iskool iyo dhigta, tacliintu ma bartamaya waxaas, xaggay ku nool yihiin dadkaasna. waa khalad iyadana khalad kale waa owqaafaha masaajidda yaallana waxaa loogu talagalay wixii loo waqfay, taasna in aada looga fiirsado waa. wixii aan loo waqfin laguma samayn karo. haddii mathalan nalalka la dedemiyo waqtiga aan loo baahnayn ee qof uu rabo inuu buug ku akhristo, nalka inuu u daarto ma aha waxaas, leanna nalkan looma laguma bixiyo buug iyo wax la mida. mixmaladan masaajidda xataa kutub in la saartaa lagu waqfay, buug inaad iska saarato sax maaha. inaad barkato barkin ka dhigato khalad waa iyada lafteeda. qaar waa jajabiyaan, ma keenaayo beddelkiisa, uma maleeya in lagu leeyahay waxaas uu masaajidda ka jebiyey. marka masaajiddooda adaab badan, kutubna waa laga alifay, hadda halkan kuma soo koobi karna, laakiin in aada laysu ilaaliyo oo owqaafahaas ninna ajaro u keensaday aduu inaad ku naar tagto waa inaad aada looga fogaada. hada aakhiruhu wallahu aclam, wa sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedin waalihi waasxaabihi.